ilaa lix tuulo oo hoos tagta degmada mahadha ee gobolka shabeellada dhexe ayaa waxaa dowladda soomaaliya deeq ka timi dadkaasi la gaarsiiyey oo lacag iyo marakanecooyin ka kooban. Dadkaasi ayaana ka mid a dadkii ku waxyeeloobay fatahaadda webiga shabeelle ee deegaanadaasi uu ka sameeyey. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, wariyaha RTN Jowhar, ayaa faahfaahinaya. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Mahadaay ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa lacago dowladda Soomaaliya ka timid iyo marakanecooyin u qaybiyey dadka ku nool ilaa shan tuulo iyo afarta xaafadood ee degmada Mahadaay, kuwaasoo ay saameeyeen fatahaadihii webiga Shabeelle uu ka sameeyey gobolkan Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid a dadkii la gaarsiiyey deeqdan ayaa ka mahad celiyey. Anigoo ah gudoomiye tuulada Buul Axmed Cigow Cabdulqaadir Muuse Cumar, waxaan la ogeysiinaa in degmada wax alaala wixii nookeenta aan la wareegni aynu no qaabilin oo anagana tafadalka qaadanay. Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka tuulada Buurfuule, wax alaala wixii noogu talagalay dowladda Hirshabeelle noogu talagashay waa qaadanay. Qaylo iyo magaciis iyo buuq la-aan ayaan ku kala tagnay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu waa gudoomiye tuulada Kulmis Weyne Cabdi Cumar Suraaq. Waa ugu mahadcelinaya dowladda federaalka Soomaaliya waa inu soo gaarsiisi sanseeri iyo lacag deeq aynu soo gaarsiiyeen. Gudoomiyaha tuulada Shiilabari oo la yidhaahdo Cabdulaahi Xasan Shaceeb, deeqdii dowladda dhexe oo ay soo dhiibtay gudoomiyaha degmada Mahadaay wayna soo gaartay, si sharaf leh ayaanu ku qaadanay. Tuulada Shaang degmada Mahadaay lacagtii loo keenay waa ku mahadsantihiin, waa niga qabnay. Agaasimaha amniga gobolka Shabeellaha Dhexe Mukhtaar Raatib iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle ayaa ka hadlay lacagahani loo qaybiyey dadka fatahaadda ay saameysay ee ku nool deegaanada hoostaga degmada Mahadaay. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaa sida wanaaggale nabadgelyadale ee aadaha amniguna ay ula shaqeeyeen ee ay u qaybiyeen. Waxaan leeyahay anigoo jaaliska ka faa'iidaysanaya dowladda federaalka, deeqdi soo gaartay meelna inaysan ka qoyn, waxa ay qaateen oo dadku ay qaateen waa wax aad u yar. Qowli walaalayaal, maanta waxaan goobjoog u nahay degmada Mahadaay iyadoo ay xaadir yihiin gudoomiyihii degmada iyo dadka kale ee yacni ku-xigeenadii iyo anigoo wasiir ka soo jeeda ah Sabca Jasiira, ahna wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Halkan waxaa shalay la qaybiyey qaybtaasoo u dhacday sidii loogu talagalay, si sharaf lehna u dhacday. Afar tuulo, maantana ilaa saddex tuulo ayaan haddana ka soo shaqaynay. Qaybta iyo habka wax loo qaybsadayna si wanaagsan oo qiimale ayay noogu soo dhammaatay. Gudoomiyaha degmada Mahadaay Axmed Xuseen Afrax ayaa ka sheekeeyey deegaanadii la gaarsiiyey lacagahan, waxaana uu sheegay in weli baahida ay taagan tahay. Iyo shalayba waxaan wax ka qaybinay, waxaan u qaybinaynaa deeqdii naga soo gaartay wasaaradda dowladda federaalka Soomaaliya degmada Mahadaay ka soo gaartay. Ayaan waxaan u qaybinaynay tuulooyinka Buurfuule, Shaan, Kulmis, Shiidlabari, Buul Axmed Cigow. Maantana waxaan ku jirnaa xaafadaha degmada Mahadaay gudaheeda, si wanaagsanayna u dhacday. Wixii waa yar yihiin waa qoondadii ayna soo gaarsiisay konton kun ay ahayd dowladda Soomaaliya degmada Mahadaay. Degmada Mahadaay hadda waa deegaan badan oo 47 tuulo ka kooban, mid walbana dhibaatadu waa saameysay. Sidaa daraaddeed waxaan ka dhexaysiinay $100 shan qof sida aan u dadaalnay, haddana kow ma joogto. Waxaan leenahay oo aan codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabeellada inay degmada Mahadaay gunmad xoogle u sameeyaan oo ay si adag xaaladeeda ugu kuurgalaan oo hubiyaan. Cabdishakuur Shaashe, RTN Jowhar. Cabdishakuur Shaashe, wariyaha RTN Jowhar, ayuu kaasi warbixintaasi ka soo diray magaalada Jowhar.